السلام عليكم وأمال هيبة موكولكو سودو حلقات عصب مي حريدة نلوشا مرنا ما أركتي أما با أذيقو ما تاي قف مررك قار أي وحيابها قار مركو سمايو أما با تلابوين كقار مركو قاضو أو هدف أوليهي أما با وح أوربا إنو كاميرا داليو دين عيسا أو دقاقو ما أركتا أذيقو نفتاد أشيغي إن آند وحن أقل من أما با إنو وحني هي وح كافوق أو ندقاري كرين يضو مع الهدي لا ايغو تلابوين كااد قاديسو ادين عيسو قاديسو هدف كااد ربتيد اما بوحا ادونيسيد اي تهي وحاد سمين كرتو هدنا ما اركتي ان ثوتس كا ايو افكار تقار مسكح ذاذا كسو دعضا اي مركز تتهي ميد نيجاتيفا اي مركز تتهي ميد هوس ودقيسا اما با اي تهي ميد اوودهاغا اد احديديسا اما با اولي ميد غرينيسا هدعي كرتا ان مركا قار مركي وحيابها قار اد اسكو ديضو إن أدني يسته أما بوحيابها قار أما بأهداف تقار المسكح ذا كسوق أي كسور دعان كواسو أد إسلا ذهي ميبي هدف كاس وحدوني سإن الدين عيسى ودقاق ذي ما نقطها أذيقو عدة هذا لضا نيجاتيف كأه أما با هذا لضا آد ككولي ذي أما أو ذها كآد اللي متكرين يا إن أي مركب مسكح ذا كسوق بوذان متها قف تشالنج كا كتشرا أو رفيتان كأودونيو أهداف تقار إنو كاميرا دليو إيو سيدو كله قابك او مسكحيا مرك او فكيريو افكار تاس very negative كا اما با ادكا ان افعنيني اي مركي بيهين قارسي تلانتالي اسكولا سعدا سيدو كالة هدين قطو حديد دادكا كالة اللا لاذاهي مدع دا ان مركا دادك وناغ اي كون موشيان اما با كالقعيل بدن ين حريس بدن اي كون موشيان ان اد استراهدو اما با اد امنتو ان اي تهي وحان سي سعنين وايو كلي بوحا وناكسني ان بدن مسي سعدا مركز توسو كبكبوبا مركز توا ميد وقت جو انو سي سعدا او هدو اي كدنبايسو وحا لو يقانو تشالنجز اما با عرقلده كلي اما با اداي كلي سو مخاي تahay انان كغه فرحو اما با ان جعايل كان ايو نحاريستن ايو حرير كان انان كو فرحو هدي هدو وحا كدنبيابا اي تahay عليس ايو سيدو كلي ان انان هيلين وخي ان دوني سو هادلده نوع عاسا اما با افكارته نوع عاسا dadka qaar ay maskaxdooda ku soo dhacdaa markasta oo uu qofkaasi uu isku dayo ama uu u dhaqaaqo ama uu noloshiisa ay ku soo biirto wax wanaagsan waxaasi wuxuu doonaa noqdo ama xiriir ha noqdo ama ha noqdo in dad kale dad ay isfahmeen ama dad noloshiisa ku sii jiray ay si fiican oo halkii markii hore ay taagnaa ama uu xiriirkaasi taagnaa inuu xiriirki ka sii qoto dheeraado inay noqotay ama waxa dhici karta in qofkaasi uu helay wax ma garanaysayay noloshiisa fudayd ku soo kordhiya laakiin si kastoo qofku si waxyaabaha fiican u helo waxa dhacaysa in maskaxdiisu ay diidan tahay in programming-kiisa iyo maskaxdiisa waxa ku qufulani ay tahay in waxa wanaagsan ayna sii socon ama basi kala hadaan u dhigo in uuna u qalmin waxan wanaagsan ee noloshiisa ku soo kordhay sidoo kale waxa jirta in qofkaasi uu waxyaabo badan oo aan fiicneyn uu naftiisa ka aaminsan yahay dhinaca kalsoonidiisa ama self-esteem-kiisuna ay tahay mid hooseysa. Waayo markasta haddii uu qofku wax negatifa uu ka fikirayo, micnaheedu waxa weeyaan negatifka waxyaabaha aan fiicnayn halkii ka imanayaan waa aaminaadaha uu qofku leeyahay ee uu ka aaminsan yahay naftiisa iyo ta uu ka aaminsan yahay dadka kale iyo noloshani siday u socotaba. Dhaqamada noocana amaba behavior-ka iyo dabeecadda noocana ay dadku leeyihiin waxa laga yaabaa inaad hore u maqashay waxa loo yaqaan self sabotage self rejection taasi macnaheedu tahay qofkii inta uu wanaagii ama wixii noloshiisa ku soo biiray ama wixii uu helay ee uu ku dadaalay ama waxan uu isleeyahay dhinaciisa u dhaqaaq wuxuu ka baqanayaa in outcome-ka iyo waxa soo baxaya ama waxa ka dhalan doona ama mahsuulku inuu noqdo mid negative ah marka wuxuu isku dayaa qofkaasi in uu wixii negative-ka ahaa ee maskaxdiisu ay isleedahay way dhici doonaan amaba maxsuulka outcome-ka negative-ka ah inuu isagu kaba sii horeeyaba already wuxuuba keenayaa qofkii inuu isagu sii abuuro maskaxiyan isagoo fikir ahaan iyo dareen ahaan sii abuuraya wixii negative-ka ahaa soo qofku marka uu inta uuna wax negative dhicin hadduu ka baqanayo amaba maskaxdiisu isleedahay waxaas negative-ka amaba ay aaminsan tahayba in maxsuulku noqonayo wax negative ah oo aanu jeclaysanayn waxa laga yaabaa qofka programming-kiisa ama maskaxdiisu inay isku daydo in ay ka sii hordhacdo negative-kaas isagoo qofku markaas
already scenario ama ba xaalad si samaysanaya si uu rajadiisa ama ba expectation ka iyo filashada uu leeyahay soo koobaya. Waxa dhacaysa qofku markuu sida negative ka u fikirayo, waxa dhici karta mararka qaar inuu tallaabooyinka qaar uu ku dhiirado still laakiin uu u fikirayo si ah waxaan ma heli doontid, waxaan ma sii joogtami doonaan ama ma sii socon doonaan, waxaan waa wax waqti kooban uun jiri doonaa. Kolleyba ma lihid xirfadda amaba maxaa la yidhaahdayay cilmiga aad ku gaari lahayd hadafkan. Weligaaba hadaf noocana oo intan leeg noloshaada kumaad arag. Amaba aaminaadaha qofkan maskaxdiisa ka buuxa ayaa oranaya waxaan uma qalantid. Aaminaaduhuna way inagii hore uga soo hadalnay, haddii aanad hore u dhageysan waxaan kugula talin lahaa in aad dib ugu noqoto xalqadaha season 1 kuwaasoo aad ka heli kartid YouTube channelkayga. Waxayna ku qoran magacahan amaba titleku waxa weeyaan aaminaadaha fayow iyo sidoo kale aaminaadaha aan fayoobayn. Marka aaminaadaha aan fayoobayn ee uu qofku leeyahay ayaa ah mid hagaysa qofkan. Qofkan markastuu wanaag helo amaba uu dhinaciisa u dhaqaaqayo amaba uu rabo inuu hadaf ka midha dhaliyo, maskaxdu si ay uga ilaaliso in maxsuulkaas hadhow negatifka ahi uu isaga saameeyo oo uu dareemo culus uu ku keeno, waxay maskaxdu isku daydaa in aaminaadaha aan fayoobayni ay soo ifbaxaan, taasina markaa already ay create gareyso amaba ay samayso amaba qofka ku keento in uu sii bilaabo inuu si negatif ah uu uga fikiro waxaanu doonayo amaba waxaanu helay amaba waxaanu ku dhex jiro. Self-rejection-ka waxaa laga yaabaa inaynu maqalnay qof baa shaqo laga soo reject gareeyay oo loo soo diiday. Soo badanka markaynu ka hadlayno rejection-ka iyo dhinaca diidmada, waxaynu aragnaa inay tahay waxuu qofku uu isku dayay oo dhinac kale kaga imanaysa oo xidhiidhadii dadka kale uu la lahaa ayaynu badanka focus garaynaa. Tusaale ahaan, haddaan isku dayo macal dhinacii xidhiidhada iyo dhinaca haasaawa hadday noqoto, waxaa dhici karta inuu qof isku dayo inuu qof ka helay uu markaa markuu approach gareeyo oo uu la hadlo qofkii ku yidhaahdo maybe waxaa dhici karta inuu ku dhahdo diyaar umayhi anigu inaan guursado iyo inaan hawlaha galo. Waxaa dhici karta qofkii inuu ku yidhaahdo dookhayga ma tihid. Taa lafteeda waxaynu naqaanaa waa rejection. Qofkan waa la soo diiday, wixii lagu soo diidayba waa la soo diiday. Laakiin qofka marka la soo diido micnaheedu waxa weeyaan qofkan kale wax diidaya wuxuu arkay amaba waxa qofkaa ka maqan waxyaabaha uu doonayay. Taas markaa micnaheedu waxa weeyaan in marka uu qofku isagu naftiisa reject garaynayo ee uu diidayo ee uu leeyahay waxaad uma qalantid, wuxuu ka baqanayaa diidmada hadhow ku soo socota. Diidmada hadhow hadafkan markuu sii wado ka iman karta ayuu ka baqayaa. Marka maskaxdu marka qaabkii u shaqeysa waxa weeyaan in laga yaabaa qofkan xaaladan ku jira baba self rejection kale ee markasta waxaan u fiican isagii isla hadhaya, isagii yahay cidda ma garanaysaayay dib isku haysa. Ama haddaan si kale u dhigo, aaminaadaha aan fiyoobayn ee uu leeyahay ay tahay waxa ka hor istaagsan inuu samaysto nolol uu ku faraxsan yahay, nolol uu ahdaafta qaar uu ka midha dhalin karo, nolol uu dareemi karo qanaacad badan. Waxa weeyaan in qofku fahmo aaminaadahaasi waxaa laga yaabaa markaynu ka hadlayno inay u ekaadaan waxyaabo si fudud loo bedeli karo. Laakiin waxaa sheeb garaynaya amaba qaabeeyey aaminaadahaasi waxa weeyaan yaraanteeni iyo experiences-ka iyo waqtiyada kala duwan ee aynu soo marnay. Waxay u badan tahay in dadkaas yaraantii runtii hadallada qaar aan fiicnayn ama waxyaabo badan oo aan fiicnayn agtooda lagaga celceliyey. Tusaale ahaan, waxaa dhici karta in haddii qofkaasi uu markuu soo korayay uu ahaa qof markasta oo ma garanaysaayay inta dadaalkiisa iyo kartidiisa ah markuu wax sameeyo la dhaleecayn jiray oo dhaleecayn badan uu heli jiray, waxaa dhici karta in programming-kaas maskaxdiisa ku programsam ay tahay dadka kuugu dhow ee agtaada qiimaha ka lahaa ee ay tahay ee ku garanaya ee garanaya ciddaa tahay ee dabeecaddaada garanaya ayaa ku yidhi waxaa kuma fiicnid, ayaa markaad ma garanaysaay hawlaha gashay amaba dadaalka noocaasa samaysay aan kuu qirin amaba arkin dadaalkaad gashay intuu leegyahay oo hadallo noocaasi kaaga yimaadeen. Dadkaas waa dadkii ku garanayay kula noolaa, faamiligaaga ahaa, kugu xeersanaa, iskuul ha noqoto meesha deegaankaad ku soo kortay. Haddiiba dadkiisa kuu garanayeen ayna hadalladaas amaba afcaasha noocaasa aad kala kulantay ee hoos u dhigaysa amaba liidaysa awoodahaaga waxaad samayn karto amaba ciddaa tahay already markaa programkaa samaysmaya waxa weeyaan intani ay tahay wax runa, in awooddaadu ay kooban tahay ay tahay wax runa.
إن دادالكاagu marnaba aanu ku gaarsiin waxa dooniso in ay tahay waxruna soo maskaxdi waxay u qaadanaysaa in hadalladaas lagu yiriiri ama xaaladaha qaar markaa soo martay lagu sheegay inay ka dhigto wax facts ah wax runa on ahayn qof kale opinion kiisa markeenu yarnahay dadka opinion kooda iyo afkaartooda iyo siday u fikirayaan iyo waxa runta ah ma kala saari karno ilmuhu markuu yar yahay maskaxdiisu ma kala saari karto oo ma oran karto hebel waxa uu yiri waa fikirkiisa waa sida uu fikirayo ama wuxuu iga arkayo laakiin waxaan ahay qof ka duwan oo aniga ayaa garanaya awoodahayga aniga garanaya intaan qaban karo aniga garanaya waxaan ku fiicanahay markaas ma aha wax runa oo run ku saleysan yaraanta marka qofku markuuna awooda lahayn oo awoodaasi meesha ka baxsan tahay waxa dhacaysa in wax kasto lagu iraahdo ilmuhu wuxuu u qaadanayaa waliba wax kasto lagu iraahdo oo kaga imanaya cid ka awood sareysa oo kaga imanaya cid uu jecel yahay oo kaga imanaya cid noloshiisa aad ugu dhow oo laga yaaba baahiyaha qaar uga ma garanaysay u daboosha maadaama ilmu yar yahay soo waxaynu ka hadlaynaa dadka aadka inoogu dhow waxaynu ka hadlaynaa dadka inoo jecelnahay hadallada qaar noocaas markay ka imaadaan qofka ee qofkaas ma garanaysay ilmaha yar kaga imaadaan waxa dhacaysa ilmihii yaraa in amaba qofkaas intuu korayo in ay maskaxdi hadallada duubto hadallada markay duubtana ay u beddesho inay tahay wax runa soo hebel amaba heblaayo weligeed buu waxay samaysay oo ay 100% amaba 100% ay gelisay muujirin marka waxa maskaxdu haysataa inay fact tahay wal maxays maskaxdu markaa sidaa ugu haysataa maskaxdu markaa aynu yarnahay amaba goorta ay well developed noqoto amaba ay magaranaysaayay koritaankeedu uu buuxsamo runtii waxa weeyaan xilli dambe waxaynu moodnaa in ilmaha markuu yaryahay maskaxdiisu ay dhammaystiran tahay marka waxa weeyaan inta uu ilmuhu yaryahay ee uu soo korayo amaba sidoo kale markuu qofku ku jiro xaaladaha qaar uun u nugul yahay culayska waxaan dhici karta inaad maraysid waqti adag adigoo qof weyna macaal waxaa dhici karta in qof aad noloshaada amaba xidhiidh aad jeclayd uu meeshii ka baxo waxaa dhici karta in aad waqti waxaad gelisay ama imtixaan waxaad gelisay waqti badan aad gelisay aad heli weydo risalkii amaba maxaa la yidhaahdaayey outcomekii aad doonaysay taasi marka maxay kugu keenaysaa in hadallo lagugu idhaahdo oo aan fiicnayn oo negative ah oo kaaga imaada dadka kugu hareereysan ay maskaxdu ay u nugushahay inay u aaminto inay tahay wax runa waxaa laga yaabaa qofkaas imaba in adigoo qof weyna oo waxaa laga yaabaa shaqo apply gareeyey haddii shaqada aad apply garaysay lagu soo diido oo dareenkii culayska ahaa dareemaya in haddii qof uu kugu idhaahdo shalayo dhan dee waanigii kulahaa ama maalintii dhuwitole waanigii kulahaa su-aalahan eeg su-aalahanna markii waadigii igu yidhi ma garanaysaayey horaan u eegay waxaan u malaynayaa su-aalihii aad eegi weyday ee aad dayacday in aad khalatay taasi waxay noqonaysaa markaa qofkaas waxay ku noqonaysaa qofka xaaladda uu ku jiro amaba in cidi ku tidhaahdo maybe maad dadaalin maalmahan maadaaba dadaal badan sameeyeyba intee in leeg baad ayaad maxaa la yidhaahdaayey u diyaargarowday interviewgan iyo shaqadan aad rabtay inaad apply garaysatid oo uu qofkii yaraysto tacabkii iyo awooddii aad gelisay si aad shaqadanaad u apply garayso amaba aad u heshid ood interviewga aad u baas garaysid waxay kugu noqonaysaa dhaawac soo maskaxdu waxay u nugushahay informationka qaar inay u qaadato inay tahay wax runa oo caddaynaya amaba sheegaya qofkan awooddiisa iyo kartidiisu intay la-eg tahay xaaladaha adag ee uu ku jiro marka waxaan rabaa inaan talo idin siiyo taladaasi waxa weeyaan in qofku markuu waqtiga adaguu ku jiro fadlan ha isku dayin in aad awooddiisa iyo kartidiisa iyo siduu uga gudbi karo iyo inuu ka gudbi karaba iyo howluhu qabta iyo tacabkiisa in aad wax ka sheegi kartid haddii aad isku daydo qofka in aad adigoo macaal isku dayeen inaad daliisho hadallada qaar waxaa dhici karta inay qofkaa dhaawici karaan maskax ahaanna qofkii amaba qofkaa dhibaataysan maskaxdiisu hadallada qaar ay kala soo dhex bixi karto aan fayoobeyn marka halkaad qofkii amaba ilmihii iskuulka tagay ee imtixaanka soo galay ee imtixaanka intii uu dooni waayey heli waayey halkaad ku odhan lahayd maad dadaalin waxaa ka fiican oo ilmaha caafimaad ahaan markuu weyn yahay macaal iyo saameynta dambe mustaqbalkiisa ay ku yeelanayso uga fiican inaad actually isaga dib su-aal u weydiisid ood ku tidhaahdid waa maxay amaba halkee bay tahay meelaha aad odhan kartid
way igu adkaayeen oo dibbay tahay inaan wax uga barto ama ba dibbay tahay inaan u akhriyo qofkan kale interview ka soo maray halkad weydiin lahayd su'aashad garan weyday iyo maxaa la ilaahdayay intaas oo saacadood maad gelisay inaad interview ga u diyaar garowdo ama ba imisa su'aalood baad sii eegtay iyo waxyaabaha runtii aad ku dawaqin lahayd waxaa ka fiican qofka inaad weydiiso maxay kula tahay qaybtee kamida ay kula tahay in aad ku fiicneyd qaybtee kamida interviewga ay kula tahay way kugu yaraadkaayeen marka hal markanaad qofka isleedahay innagu weliba bil'aadan haddayn nahay aynu su'aalaha iyo jawaab su'aalaha aan jawaabo isleenahay ka raadiya waxaa fiican in su'aalaheenna iyo hadalladaynu isleenahay dadka ku dhaha xilliyada waqtiyada adag ay ku jiraan amaba qof weyn ha noqdo amaba qof yar ha noqdo in aynu isku dayno inaynu khafiifino in qofkii aynu siino fursadda uu inoogu sheegi karo wuxuu dareemayo waayo maanta qof ma garanaysaayey amaba hooyo tusaale ahaan oo kale ilmaheedii weyday oo miscarriage ku dhacay oo waxaa laga yaabaa ilmihii ma garanaysaayey isagoo dhowr bilood ah uu ka dhintay oo kale uu caloosheeda ku dhex dhintay oo kale oo camaliyad martay halkii laga weydiin lahaa maxaa talow maxay kula tahay way sababeeno horta maanad maalmaha naftaada miyaana daryeeli jirin hawl badan baad isku hanaqguysay waxyaabo sidaas inta lagu odhan lahaa amaba naftaadii baad dayacday waxay ahayd inaad naftaada u tudhoonad waxaa samayn hadallada halkaad ka odhan lahayd waxaa fiican inaad qofka dhegaysatid inaad qofka aad ma garanaysaayey dareemadan culus ee uu dareemayo aad isku daydid inaad la qaybsatid waayo qofku wuxuu u nugul yahay inuu aaminaado aan fayoobeen xilliyadaasoo kale ay samaysmaan waxa laga yaabaa hooyadaasaasi ku dhacday amaba ilmaheeda yar isagoo dhowr bilooda uu dhintay isagoon adduunka imanba in mar kasta amaba hadhow mustaqbalka amaba aaminaad aan fayoobeyn oo ay yeelan kartaa ay noqoto inay istiraahdo ma tihid hooyo fiican waayo ilmahaagu hadduu yacni ilmaha yar hadduu dhintay micnaheedu waxa weeyaan stress badan iyo culays badan baad naftaadii ku keentay adigaa dayacay marka aaminaada aan fiyoobeyn waxaa dhici karta mentali inay saamayso in hooyadaasi mar kastoy ilmo ay doonayso inay magaranaysaayey ay qaado amaba ilmo ay caloosha ku sido ay fiir badan amaba cabsi badan ay ku noolaato waayo maskaxdeedii maxay ku soo celinaysaa conversationkii iyo wadahadalkii berigaas ku dhacay markay xaaladaa ku jirtay ee dadku ay lahaayeen waad ishanaq goysay ee ma garanaysaayo culays badan baad isa saartay shaqadanaad samaynayso iskaga tag oo waxaa laga yaabaa iyada lafteeda dantu inayna u saamaxayn inay shaqooyinka qaar ay ka tagto oy tahay faamiligeeda qof ma garanaysaayey biilinaysa oo mas-uuliyadooda qaaday amaba waxaa dhici kartaa even haddii hooyadu tahay mid joogta ma garanaysaa guriga oo stiil ay culays noocaasi ku dhaceen waxaa dhici karta in caafimaadkeeda maskaxeed aanu fiicnayn waxaa dhici karta in xanuun jid oo kale ay sababtay in ilmahaasi uu dhinto laakiin iyadii laga dhigo inay tahay the reason amaba problemka ilmahaasi uu u dhintay innagoon marka hore rabin inaynu dadka dhibno amaba dadka inaynu culays ku soo kordhino ayaa waxaa dhacday in hadalladeenna iyo sidaynu u dhigaynaa ay saameyn badan dadka ku yeeshaan marka haddii aad og tahay amaba aad aragtay in aad tahay afkaartaada iyo sidaad naftaada uga fikirto iyo aaminaadahaagu ay yihiin waxaa runtii mararka qaar kaa joojiya ahdaafta qaar iyo ma garanaysaayey mustaqbalkaaga sidaad doonaysa inaad u qorshaysid ood mar kasta aragto voyska iyo codka maskaxdaada ku dhex jira ee kule waxaa ma samayn kartid amaba weligaaba waxaa maad samayn amaba waxaaba weligaa kumaad fiicnayn weligaaba cidikumay jeclaan oo waxaa dhici karta qofka in waalidkii aanu jacayl badan tusin waxaa jira dadka qaar waalidkood aanu noloshoodaba ku jirinba oo ma garanaysaayo xaaladaha qaar ku soo koray waalid la'aan marka waxaad arkaysaa saameynta ay qofka ku yeelanayso in mararka qaar uu markuu qofku weynaado ee uu rabo inuu mustaqbal samaysto in xiriidhadu marka wanaag badan dadka ka arko uu isweydiiyo wanaagan maadaamuuna la qabsan aabbaha iyo hooyadaaba amaba waalidka iyo dadkii aad ma garanaysaayo noloshaada ugu muhiimsanaaba kumay jeclayn amaba way kuu sheeganba inayna ku jeclayn qoys way dhacdaa mararka qaar in waalidka qaar aysaa yihiin iyaguba kumay jeclayne siduu qof bili'aadani kuu jeclaan karaa waxani waa wax yaroo iska soo gabagaboobaysa eeg uun intay soo intay qaadato amaba intuu qofkani sii joogo
qofkaasi markaa wax weeyaan qof naftiisa ka xaraantimaynaya in uu wanaag uu dareemo, in uu jacayl uu aqbalo la siinayo, in uu helo amaba uu aqbalo naxariista dadka kale uga imanaysaa. Runtii waa wax aadna looga naxo, waayo waxaad noqonaysaa qof runtii naftiisa ka hor jooga, naftiisa oo rabta wax kasta oo wanaagsan, naftiisa oo rabta horumar badan, iyo ma garanaysaa ayay guulo badan inay gaadho qof isagu ka hor taagan oo kale. إن شاء الله حلقة الدنبة وحن كجهد لدونا وما بقيب طلبات وحن كسو قد بين دونا سيدي تهي إن أو قفك أو أوغا قدبو أما بس محوصة ما ينكرا قفك سي أو أوغا قدبو self rejection كا أما إنو إساقو نفتي سالهارو أما بوا محي طلبو ينو قاذي كرا سي أو مركا program كاس أما بآمنا دحاس أم في يوبين إيه مسكح دي سكو جرا إيه مسكح دي سكو قفولان أما بكو program سن أو مركا سي step by step أو أوكالا يرين كرو سيدو كالانا أو أدسي كرو aminaadaha lidka ku ah ama ba opposite ku ah ee fiyow ee u horseedaysa inuu noqdo qofka uu doonayo inuu noqdo ee horumarka iyo jacaylka iyo kalgacaylka ba noloshiisa iyo naftiisa ba u ogol. Maanta xalqadeena xiriirada nolosha intaas aan ku soo koobayaa waa tabar amaal haybe oo dadaal ugu jirta sidii kor ugu qaadi lahayd hab fikirkaaga dhinaca xiriirada si aad naftaada iyo dadka kaleba ula yeelatid xiriir caafimaad qaba una hoggaamisid nolol qiimo leh. Haddii jiraan su'aalo ama weydiimo aad jeclaan lahayd inaad ila wadaagto, waxaad igala soo xiriiri kartaa barta Facebook-ga iyo Instagram-ka iyo YouTube-ka aan ku leeyahay Amaal Haybe Coaching. Haddaad ku cusub tahay xiriirada nolosha podcast oo ay tahay markii kuugu horreysay aad dhegaysato, waxaad ka heli kartaa xalqadaha oo dhammaystiran YouTube channel-kayga oo ah Amaal Haybe Coaching. إن شاء الله كلنا تدنبئ يحلق دة تنحكتا. السلام عليكم.